igal youtube ama igal tube iyo gules xuseen maanta insha allah waxaanu samaynaynaa an id card adigoo isticmaalaya photoshop 2018 marka aynu bilowno si aan waqtiga nooga labin marka ugu horeysa waxaad tegaysaa file new ayaad leedahay inta kuusoo kacayo yar sugaysaa deetana halkan sare aynu ku qoranno ciwaanka waxaanu samaynaynaa dabcan waa id card halka markaad qorto halkan aad bedelaysaa waxaad leedahay inches iga dhig maadaama la daabacayo wixii la daabacayo inta badan inches ayaa laga dhigaa marka waxaanu ka dhigaynaa 3.75 iyo 2.25 oo kale resolutionka waxaan ka dhigaynaa 300 halkan colorka waxaanu ka dhigaynaa cmyk sababtoo ah waa la daabacayaa marka wixii la daabacayo waa cmyk wixii kalena waxa weeyaan waxaad ka dhigaysaa haddii aan la idmo rpg colorkaasaad ka dhigaysaa markakan waakaasaynu ku daysanaa create ayaad leedahay white background waa in ahaato create ku dhufo create saa markaynu ugu dhufanno waxaa ku xiga ee aanu samaynaynaa waxa weeyaan inaynu colorkan cad bedelo si aynu colorkan cad u bedelno waxaad odhanaysaa edit ayaad tegaysaa fill ayaad ku dhufanaysaa color ayaad dooranaysaa color baad kusii dhufanaysaa colorkaad doonayso ayaad halkan kasoo dooranaysaa laakiin anigu mid hore ayaan soo jeclaaday oo qurux badan waxa weeye colorkan ka dhigayaa waxa weeye f9 haddaad doonaysona kan baad ka dhigi kartaa f5 ba ayaan ka dhigayaa anigu waa colorkaas okay ayaan leeyahay iyo okay saad aragto colorkiiba ay soo baxay halkaa markaad marayso waxaad odhanaysaa new layer markaad tidhaahdo waxaynu doonaynaa markaas inaynu halkan soo gelinno iskuulkii id card-ka loo sameynayay sawirkiisii xagga dambe soo gelinno marka waxaan tegaynaa open file open waxaad tegaysaa desktop oo kaleu sawirkii iskuulku yaalla marka waa inuu adiga iskuulka ku diyaar ahaadaa iskuulkii waa kan iskuulkii daaqad cusub bii noogu soo furmay waxaad odhanaysaa control iyo a markuu highlight garaysmo edit baad tegaysaa copy ayaad leedahay copy markaad tidhahdo xaggan aad tegaysaa waxaad leedahay edit iyo paste waa kaa soo dhigay si uu u yaraado control iyo waxaan ku yaraynayaa minus markaasaan control iyo tide si aad usoo yarayso iskuulka meeshao dhan buu qabsadee soo yareeyey soo qaad bartan dhexda ku beeg control iyo zero ku dhufo maxaa dhacay meeshii inuu soo leekaaday control iyo one control iyo zero sidii la doonayay ayuu meeshii usoo leekaaday aan yaro yarayno weliba tan oo kale aan ka dhigno id-ga waxaad qabanaysaa adigoo shiftiga haya ayaad jiidaysaa meeshan baad leegeysiinaysaa meeshan si fiican u leegeysii shiftiga haddaad sii dayso waxaa dhacaya inuu shucaac kaa galo sawirka u sawir feel xun meesha kaaga soo baxo kaasaa saad u leegeysiinaysaa dhinac walba saa markaad u leegeysiiso waxaad leedahay tigtaad saaraysaa halkaa markaad marayso waxaad tegaysaa opacityga aynu yaraynaa koornahan opacityga soo yaree waxaad inooga dhigtaa 26 kaa ku daa haddana halkan normal ku qoranta baad ku dhufanaysaa waxaad leedahay multiply imika intaas waa inoo diyaar dabeetana waxaad ku dhufanaysaa ishaayar hid waad hid garaynaysaa marka ugu dambeysa inuu hidka ka qaadaynaa waxaa ku xiga halkan markaad marayso waa inaad soo samayso opacityna waynu yaraynay wax walba waan yaraynay imika new layer baad leedahay qeybtii sare aan samaynaa new layer ayaad ku dhufanaysaa new layer markaad tidhaahdo waxaad tegaysaa layerkan aynu magaca ka bedelno si aanu hadhow inooga khaldamin isagaad laba jeer ku dhufanaysaa waxaanu iska dhigaynaa top xagga sare qeybtaasare ayaanu samaynaa marka waxaad tegaysaa halkan waxaad dooranaysaa rectangular markii tool oo kale soo qaado markaan sare ku dhufo saasaad u samaynaysaa saa markaad u samayso waxaad leedahay right click fill sidii markii hore oo kale colorka aad ku buuxinayso kana waxaynu ku buuxinaynaa 5b 09
2 ee oo kale color qurux badan bay ku raadinna okay wuxuu soo dhufanaysa okay wuxuu soo dhufanaysa hadda maxaa dhacay xagii sare inuu iga dhigay uu igu sameeyay color qurux badan control d dhisa halay uga qaado hadana control t ku dhufo control t marka tiraahdo adigoo shift ga haya halkan isku wada sin halkan sidaas ugu wada sin sare in yar u yara qaad okay tick taas aad ku dhufanaysa halka adigoo taagan waxa sameynaysa waxa qabanaysa alt alta marka horta move tool ka dooro alta qabo adigoo alta haya soo jiiso aad kan ku biyeyso laba kii horo kale ku sameynaya xagga hoose soo dhigaysa maxaa dhacay way isku yara dhawaadeen sayna u yarayno control t qabo adigoo shiftiga haya hoos kan u yara jiid xoogaa iga yara yare okay haddana tigta ku dhufo kan sarena tag isagana aan yara yarayno control t ku dhufo adoo shiftiga haya in yar sare u yara qaad si ay meeshu u qurux badato halkaan markaynu marayno wax waliba waa inoo diyaar waxaan tegaynaa iminka yar hoos yara dhig waxaan tegaynaa waa iminka qofkii sawirka qofkii aanu u samaynay id ga waa inaan sawirkiisii soo geliyo